Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran jannalkeena. Waxaa jirta arrin khatar ah oo ay muslimiintu inta badan sameeyaan. Arrintaasoo ah in la seexdo iyadoo aanan cawrada la asturanaynin ama in dhar la'aan qaawanaan lagu seexdo. Balse maalinna ma isweydiisay muxuu shaytaanku kugu samaynayaa markii aad seexato adigoo qaawan? Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad inagu cusub tahay, fadlan ha iloobin jannalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxay diinteena sharafta leh ee Islaamka nagu boorinaysaa in aan cawradeena asturanno xaalad walba oo la joogo, xitaa haddii uu jirin qof bani aadam ah oo ina arkaya. Markii laga reebo xaaladaha ay lagama maarmaanka tahay in cawrada la faydo, markii aan keligeena nahayna, waxaa loo baahan yahay in aan cawradeena asturanno innagoo ka xishoonayna Alle subxaanahu wa tacaalaa iyo malaa'igtiisa. Fallaahu subxaanahu wa tacaalaa axaqu an yustaxyaa minh. Alle ayaa ugu xaqnimo badan in laga xishoodo subxaanahu wa tacaalaa. can mucaawiyata bni xaydata radiallaahu canhu qaal. Waxaa mucaawiya allaha ka raali noqdee laga wariyey in uu yidhi, qultu yaa rasuul allah, cawraatuna maa na'tii miha wamaa nadar. Waxaan rasuulka sallallaahu calayhi wasallama ku idhi, rasuulkii ilaahayow, cawrooyinkeena maxaa inooga bannaan in aan soo muujinno? Maxaanse ka tagnaa oo aanan inoo bannaanayn? qaal, ixfad cawratak ilaa min zawjatik aw maa malakat yamiinuk. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, cawradaada ka ilaali in ay kaa arkaan waxaan xaaskaaga iyo waxay gacantaada milkiday oo addoontaada ah ahayn. qaal, qultu yaa rasuul allah, idaa kaana alqowmu bacduhum fii bacd. Wuxuu yidhi, waxaan idhi rasuulkii ilaahayow, bal ka warran haddii ay dadku isku dhex jiraan oo ay isdhex joogaan oo ay inagu adag tahay in aan cawrada wada qarinno. qaal, in istaطacta anlaa yarayannaha axad falaa yarayannaha. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, inta aad awooddo in aysan cidina kaa arkin, qofna yuusan kaa arkin. qaal, qultu yaa rasuul allah, idaa kaana axadunaa khaaliyaa. Wuxuu yidhi, waxaan idhi rasuulkii ilaahayow, haddii midkeena uu keligiisa yahay oo qofna uusan la jooginna, bal ka warran. qaal, allaahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Alle ayaa dadka ooga xaqnimo badan in laga xishoodo. Micnaha, haddii qof bani aadam ah uusan ku arkaynin, Alle ayaa ku arkaya subxaanahu wa tacaalaa oo aadan marnaba ka qarsoomaynin, isaga ayaana ugu xaqnimo badan ama ugu mudan in laga xishoodo subxaanahu wa tacaalaa. Sidoo kale waxaa xadiis daciif ah ku soo aroortay can ibnu cumarin radiallaahu canhumaa anna rasuula allaahi sala allaahu calayhi wasalama qaal, iyaakum waattacari, ka digtoonaada in aad isqaawisaan oo aad qaawisaan cawradiina, fa inna macakum man laa yufaariqukum ilaa cinda alghaa'it wa xiina yufdi arrajulu ilaa ahlih. Maxaa yeelay waxaa idinla jooga kuwo aanan marnaba idinka tagin oo mar walba idinla jooga markii laga reebo, markii aad xaajo gudanaysaan, iyo markii uu ninku la jimaacayo xaaskiisa. Kuwa nala jooga ee aanan naga tagin waxaa loola jeedaa malaa'igta. Wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, fastaxyuuhum wa akrimuuhum,
kaxishooda oo karaameeya idinkoo daboolanaya cawradiina. Xadiiskanuna waa mid daciif ah, balse qofka muslimka ah wax dhib ah kuma ahan in uu iska dhigo dharkiisa oo uu qaawani seexdo, waa haddii uu ku jiro qolkiisa khaaska ah oo uusan ka baqaynin in uu cawradiisa ka arko qof kale oo aysan u bannaanayn in uu arko cawradiisa. Qofka cawradiisana uma bannaana in uu ka arko qof kale markii laga reebo xaaskiisa ama zawjkeeda. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala carruurta iyo adeegayaasha ama shaqaalaha amray in la baro oo ay soo gelidda u soo fasax qaataan xilliyada hurdada iyo istareexa, xilliyadaasoo loo malaynayo in uu qofku dharka dhiganayo. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, waxiina tadacuuna thiyaabakum min aldahiira, balse ugu dambayntii waxay dhaheen culimmadu ma habboona in cawrada la faydo ilaa wakhtiga ay daruuro jirto mooye, sida xilliyada xaajo gudashada iyo jimaaca iyo kuwo kale. Qofka muslimka ahna waxaa la gudboon in uu mar walba asturo cawradiisa, maxaa yeelay qofku in uu qaawani seexdo waxaa ka dhalan karta fitnatun min ashayaatiin. Waxaa dhici karta in shaytaan lagu sallido ama in jirkiisa uu caashaqo nooca loo yaqaano aljinnu alcaashiq, oo jinniyaasha ka mid ah. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, inna ash-shaytaana yajri min ibni aadam majra dam, shaytaanku wuxuu bani aadamka jirkooda uga socdaa meelaha uu dhiiggu maro. Haddaba waxaa wanaagsan in aynaan seexanin innagoo qaawan si aan uga fogaanno qariinka dhibaatadiisa, waana in aan ka digtoonaannaa waswaaskiisa iyo dhagartiisa, maxaa yeelay waa mid mar walba inala jooga oo aanan marnaba inaga tegin. Waana ibtilo iyo imtixaan xagga Alle subxaanahu wa tacaala ka ahaaday. Waana lagama maarmaan in lala jihaado oo si adag looga digtoonaado dhagartiisa. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa, yaa ayuha alladiina aamanuu khuduu xidrakum, mar walba digtoonaada haddii aad tihiin mu'miniinta. Waxaa waajib nagu ah in aan ka digtoonaanno shaytaanka fitnadiisa iyo in aan Alle uga magangalno subxaanahu wa tacaalaa. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wa sala allahu wa sallama wa baraka cala sayidina muxammadin wa cala aalihi wa saxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuhu. Dawdayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin jannalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirra geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.